kulan wacan daawadayaal halkan waa nuxurka wararka kuu soo dhowaada wararwar bixinno iyo falanqeyn waxyaabaha ugu doorkaroon barnaamijkan aannu ku daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa yuusuf xuseen jimcaale madaale waa duqga magaalada caasimadda ee muqdisho waxa uu abaalmariyey taagaerayaasha xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya waxaannu falanqeyn ku samayn doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyeye yuusuf xuseen jimcaale madaale senatar afcadey oo ka tirsan sanatarada baarlamaanka soomaaliya oo sheegay inbeeshiisu uu ka baxaya haddii da da ay dagaal gasho senatorku waxa uu ka hadlay dagaalbeeleed ka dhacay gobolkaasi shabeelada dhexe waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaalinta ku gadaaman xilli uu socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo adhaqdhaqaaqii ka dhacay ama dagaalkii ka dhacay gobolkaasi shabeellada dhexe ee beelaha walaalaha wa u dhexeeyey axmed madoobe axmed madoobeha jubbaland waxa uu markaasi lagu eedeynayaa tacadiyo dadka maamulkaasi jooga kadhana waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku falanqayn doonno kuna faaqidi doonno xilli jubbaland uu joogo muddo dhaafsiisan toban sano qodobada aya kuwa kale ayaanu falanqayn ku samayn doonnaa kuna faaqidi doonnaa soo dhowaada si hadduu heshaan warar warbixinno daawada hilmaama inaad leegarayso oo aad shergarayso si daawadal kale markaasi ay u gaahaan muuqaalkan so dhaamar kale madaale waa duqa muqdisho sheekh yuusuf xuseen jamcaale madaale waxa uu abaalmarin markaasi la dhacay ou siiyey taageeryaashii xasan sheekh maxamuud guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho yuusuf xuseen jamcaale madaale ayaa qoraal uu soo saaray shaleyto waxa uu ku magacaabay saddex guddoomiye degmo kuwaasoo dhammaantood ah dhalinyaro aada ugu taageeri jiray baraha bulshada madaxweyne xaasan sheekh maxamuud gudoomiyaha degmada boondheere oo ay horey ugu fadhisay marwe saynab yuusuf wehliye ayaa waxaa loo magacaabay maxamed cabdilaahi cumar oo maxamed deyow loo yaqaano oo su weyn baraha bulshada looga yaqaan isla markaana ka mid ah taagaryaasha xasan sheekh maxamuud deyow ayaa waxaa aad loogu xasuustaa inuu dagaal weyn ka wadi jiray baraha bulshada xilligii dowladdii farmaajo iyo kacdoonkii la magac baxay badbaado garan ee muqdisho uu ka dhacay dirirta isagoo madaxweynaha ka difaaci jiray markaasi inta badan weeraro dhanka barta bulshada oo kaga imaan jiray koox farmaajo taageersaneed oo dadku gaarkii ay ugu yeeri jireen c b b da sidoo kale yuusuf madaali ayaa magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada waaberi oo laga dhigay maxamed sayid cali waxaana xilkaas horey ugu fadhiyey sugaal cali ayaan leh halka uu markaasi maxamed sayid cali uu nogonayo markii ugu horreysay ee beesha digley marfley ay ku yeelato matalaad ama xubin gudo markaasi degmooyinka gobolka baraadir iyadoo markaasi uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii su-aalaha dhowr a weydiin jiray farmaajo isagoo taageersan xasan sheekh maxamuud sidoo kale waxaa kamid ahaa shakhsiyaadka iyana loo magacaabay guddoomiyaasha degmooyinka degmadaasi hodan oo loo magacaabay cali axmed faarax waxaana xilkaasi laga qaaday cabdifitax xayar ciise oo cabdifitaax oo laxasuustan lagu bedelay guddoomiyihii la dilay kolsii horeysay ee dhagajoon kaasi oo lagu bedelay booskan mas-uuliyiin cusub oo madaalo u magacaabay ayaa dhammaantood ka mid ah sida weyn qeybta ga qaatay dhaliyaradii madaxdii hore iyo dowladii hore islamarkaana aad u dhaliili jiray dowladi hore farmaajo islamarkaana taageerayay madaxweyne xaas sheekh maxamuud iyo raisulwasaarihiisii hore maxamed xusenkamisido ale dinaca iyo degmadaasi kaxda baraha bulshada ayaa si weyn looga hadalhayaa magacaabaysta gudoomiyaha cusub ee boondheere maxamed dayow oo taageeraal badan kuleh dhanka barta social mediah ee facebook taasi oo caan ku ah dhaliilaha madaxweynihii hore cuno bartiisa facebookga saacado ka hor sawirka agaasimaha cusub eenise maad maxamed salaad oo geel markaasi guddoon siinaya ciidamadii badbaado garan ee farmaajo la dagaalamay kuwaasi uu ku muujinayo in maanta qasriga dalku ka talinayo in shan sanno ka hor jideedka laga xirtay waa siduuu hadalku u dhigay taasoo micnaheedu yahay in nin walba uu hadda garanaayo ama guranayo mirihii halgankaasi isagoo qaalkii ugu dambeeyay ee laga soo daabaco ama uu markaasi kaga hadla arrintaasi ay ahayd taasi oo iyadoo siyaabo kala duwan dadku qaarkiii ay u qaadaadhigayeen senatar afcadey oo kamid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya wuxuu sheegayaa in beeshiisa uu ka bixi doono ama uu ka baxaayo haddii ay dagaalgasho waxaa gogol la iskugu keenay waxgaradka beelihii dhowaan ku dagaalamay aagga degmada cadal ee gobolka shabeellada dhexe waxaana gogoshii maanta la dhigay markaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqan senatar axmed maxamed cali oo loo yaqaan afcadey ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay kulankii laysugu keenay waxgaradkaasi beelaha dagaalamay isagoo markaasi wax laga xumaado ku tilmaamay in dadkiisa oo dhalash ahaan aad iskugu dhow ay is dilaayaan sanatarka ayaa ku guudiiyey in beeshiisu ama beesha uu markaasi ka bixi doono oo dhalasho kale uu qaadan doono hadii mar dambe ay dagaallamaan oo gogoshan la dhigay ay heshiis ku gaari waayaan sidao uu sheegay senatar afcadi ogaaskii imaamka beelaha mudulood ayaa hormuud u ahaa abaabulka kulanka layskugu keenay labada beelood walalaha ah kuwaas oo dhowaan dad badan iskaga dilay duleedka degmada cada leh halkan dhibaato ayaa ka dhacday qaraabo waxaa la ydinkaga rabaa ayuu yidhi in xabad joojinta aad dhab u qaadataan qof kasta qorigaah iska tiiriyo xabajoojintu waa sidii loogu dhawaaqay <muchas> dadka dagaalamaya dhalasho markii la fiiryo intay kala tirsadaan iyo sida ay iskugu laayeen waa ceeb ayuu yidhi sanad rafcadi wuxuu intaasi ku sii daray waxaan idiinka codsanaynaa ayuu yidhi in markaasi walaalnimadii aad soo celisaan oo wada hadalkan laga dhabeeyo haddii wada hadalkani uu socda waayo ogaada dhalasho ayaan la soo baxayaa kulankan kadib ama markaasi dib uu heshiisiinta ah ayaa la furay ama ka furmay degmadaasi <Sedling> cadal e gobolka shabeelada dhexe waxaana laiskugu keenay waxgaradka beelihii dagaalamay iyadoo hadda la gaaray xabajoojin hordhaca sikastaanoqotoadakaaska dhaaysidoo alewayen kuwiyagu si weyn looga deeriyey xaalku sidau noqday iyo in markaasdagaladaasia kadhasheen asaaro liaad leagaag amed madoobe waxaa lagu eedeyna inuu tadiyo markaasi ka wado dhulka uu hogaamiyee jubbaland tan iyo labadii kun labayo tobankii markii koowaad ee jubbaland cagaha loo taago waxa uu axmed madoobe jooga xafiiska isbedel ma dhicin ooma uusan markaasi imaanin shakhsi kaleh oo booskaasi bedela doorashooyinkuna waa maamulo oo qaado sida la leeyahay ama ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda u falanqeeya kismaayo weli waxaa lagu daadinayaa dhiigga dadkii deegaanka loogu yimi axmed madoobe iyo maleeshiyadii siras kamboni ay markaasi udul habsadeen labadii kunaatobakiwaxaa magaalada ka dhaca ayaa laleeyahay tobankii sane alu soo tagnay dilal kufsi dhac iyo barakicin kuwa uu lagu sameeyey dad aan ka soo jeedin beelaha sarsare ee markaasi iyagu maamula ama xafiiska sare jooga dilalka ayaa xad ka dhaafay taasoo keentay in ganacsato iyo odayaal badan ay ka soo cararaan kismaayo isagoo naftooda markaasi kala baxsanaya axmed madoobe oo la sheegay in isballaarsi markaasi gooniha uu ka sameynaya jubbaland tan iyo labadii kun labaiyo tobankii maalmihii ugu dambeeyey axmed madoobe wuxuu tiirka geeye ayaa layidhi askar lagu eedeeyey dilal kuwaasoo markii la baaray la ogaaday ama markaasi in ay markaasi iyagu waa sida hadalka loo dhigaye ay yihiin markaasi kuwa aan kasoo jeedin xagga tirsiga beelaha dhankiisa iyo shalayto waa daraad iyo shalito lasii togtay shakhsiyaad dhowra iyadoo aan la horkeenin ama markaas iyadoo laba maalin ka horna sidan oo kale shakhsiyaad kale oo oday waayeel uu ku jiray lagu togtay magaalada kismaayo doodo xooggan ayaa ka dhalanaya toogashadan dib loogu geysanayo askartii iyaguo la sheegay inay dilal hore u geysteen axmed madoobe waxaa la isweydiinaya ayaa layidhi sida uu sheegaydhokar mukhtaar maxamed cilmi axmed madoobe isaga dembiyada uu geystay oo ciidda ka badan ma jirto cid kulo xisaabtamaysa adduunka ala shacabka kismaayo ay noqdeen ayuu yidhi kuwa isaga markaasi af ka qabtay oo aad uga baga sida uu yidhi dhaktar mukhtar sannadii dambe waxaa aada kismaayo uga <laughs> soo badanayay dadka ku-qabiilka axmed madoobe oo deegaameyn loo sameynayo isagoo ka kala yimid kismaayo etoobiya waa sida hadalkuu dhigee axmed medoobe waxaa kursiga ku ilaaliyay kenya oay markaasi u qabatay kismaayo labadi kun labayo tobankii waxaana markaasi uu siiya ayaa lag leeyahay madaxda nairobi joogta lacag si uu markaasi isaga u taageeraan waxaa la xasuustaa in darir xoggan uu dhexmaray isaga iyo sidoo kale maxamed cabdilaahi farmaajo taasi oo la sheego in lagu ilaalinayay axmed madoobe joogitaankiisii kismaayo waxaa la sheegayaa laba bil ka hor doorashadii ruto in axmed madoobe nairobi uu gaarsiiyey dhowr milyan oo dolar lacagtaasi oo ahayd mid markaasi wool banka boqol milyan oo ku imaatay oo ay dawladda soomaaliya qoondadii jubbaland u waciisa halkaasi inkastoo si sax ah aanan caddeymo looga henin sheegashada markaasi lagu eedeynaya axmed madoobe arrintaasi inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan daawadayaal waxaan idiin kaga tegna on idiin dhaafnaa sida iyo maanaa laa fadlan haylmaamin aad leegarayso oo aada sheergarayso adigoo qeybtoosa aragtadaadi waxay kula tahay ku dhaafay